asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu subax wanaagsan qodobada wararka saakaan idin hayna waxaa ka mid ah kamida golaha amaanka ee qaramada midoobay oo fariimahan jabaada toos ugu diray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada haysiga kooda luuliyo oo ka digay doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda soomaaliya xilli weli la isku afgaran laayahay nooca doorasho ee dalka madaxa galmudug iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug saraakiisha ciidamada puntland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda gobolka bare wasaaradda caafimaadka soomaaliyana waxa ay shaacisay kiisas horle oo la xiriira caabuqa coronavirus warka soomaaliya ka baxsanaysaa kaan idin hayna waxaa ka mid ah inta badan konton ruuxo ku geeriyootay daadad ku rugmaday dalka indoneesiya saaka waa isniin waa shanta bisha afaraad ee abriil sannadda 2021 dowlado ka mid a golaha ammaanka ee qaramada midooba ayaa si toosa fariimahan jabaadaha waxa ay ugu direen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada laba ka mid a shanta dowladood ee golaha ammaanka ee qaramada midooba ku leh codka qayaxan ee loo yaqaano veto power ayaa fariinhan jabaada oo toosa waxa ay u direen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dowladaha maraykanka iyo sidoo kale ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in madaxda soomaalida ay u sheegeen in looga baahan yahay inuu heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka ka taagan doorashada soomaaliya isla markaana ay dhacdo doorasho si xor iyo xalaal nabadgelyahana ku dhacda u k iyo maraykanku waxa ay madaxda soomaalida ay u sheegeen in ay markaasi la yimaadaan tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan dheeraada si loo dardargeliyo geedi socodka iyo sidoo kale hannaanka doorasho ee soomaaliya isla markaana la fuliyo heshiiskii 17-kii sebtembar 2020-kii ay kala saxiixdeen madaxda dowladda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir labadan dowladood oo ka mid a shanta dowladood ee golaha ammaanka ku leh codka qayaxan ee loo yaqaano veto power ayaa waxa ay ugu hanjabeen dhinacyada siyaasadda soomaaliya inay cunaqabateen ay saari doonaan ciddii tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan la imaan weydo warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in fariintan hanjabaadda ay maraykanka iyo ingiriisku ay si toosa ay ula wadaageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo kulamo deg deg ah ka yeeshay bilihii lasoo dhaafay xaaladda soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada ayaa waxa ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in madaxda soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ugu baaqayaan in ay sameeyaan tanaasul si wada jir ahna loo qabto doorasho xor iyo xalaal nabadgelyana ku dhacdo si geedi socodka soomaaliya ee 10-kii sano ee lasoo dhaafay hore uu ugu sii socdo isbahaysiga kowda luuliyo ayaa waxa uu ka digay doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda soomaaliya iyadoo weli laysku afgaran laayahay doorashada soomaaliya khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee soomaaliya oo xilligan heshiis rasmi ah aan laga gaarin ayaa waxaa soo baxaya walaac ah ay ka qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda xilligan in aan doorasho xor iyo xalaal ah aysan dalka ka dhicin islamarkaana waqtigii lasoo dhaafay taas oo siyaabooyin kala duwan loo falanqeeyoy islamarkaana beesha caalamka iyo dadka kaleba ee arrimaha soomaaliya ku lugta leba ay u arkaan in ay tahay in waqtigii loogu talagalay doorashada ay dhaaftay islamarkaana ay tahay in doorasho hadda la qabto heshiisan lagu yahay isbahaysiga kooda luuliyo oo ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka ayaa waxa uu ka degay doorasho hal dhinaca islamarkaana oo heshiis aan lagu ahayn taa beddelkeedan waxay ku eedeen dib u dhaca ku imaanaya arrimaha doorashooyinka oo sababteeda kuwaad uu leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo xoogyaha guud ee isbahaysiga maxamed bilo muuse ayaa waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo qodobka keliya ee uu ku taagan yahay islamarkaana aan laga fuji karin islamarkaana uu ku doodayo ay tahay in uusan dhigin warqadda ah in uu saxiixo aboodihiisa dhanka ciidamada taas oo ay ka doonayaan madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland oo qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo ay ka mid tahay in doorashada guud ee dhacdo islamarkaana shirka guud ee khilaafka doorashadan looga hadlayana qodobkaas uu yahay kan ugu horeeya uu taagan yahay islamarkaana madaxda ay ka fuqi laayeen madaxweyne farmaajona uu weli uu taagan yahay qodobkaas isbahaysiga kooda luuliyo oo waxaa isbahaysiga ka koobayin dhowr xisbi waxyaabihii waagii annaga aan shaqada wadnay aan horboodin waxaa ka mid ahaa inay dhacdo doorasho cod iyo qofa tii waxaad moodaa in dowladdu ay aada uga gaabisay kadib heshiisyo dhacay oo qaybka heshiiskii 17-kii sebtembar muddaa lasoo jiitama oo lasoo socday hadda waxaad moodaa
sidaa ku socdaan annaga filsooni badan kuma qabno kulli maanta waad maqlaysaan umaleynaa in heshiiskii ama fadhigii ka socday teendada fisiyoone aysan ka soo bixin aragtiyo qurux badan laakiin annaga weli waxaan aaminsannahay inay jirto rajo lagu heshiin karo laakiin waxaan marnaba aan isleeyahay aan u cuntameyn bulshada soomaaliyeed in la galo doorasho dhinac ka raran annaga waxaan qabnaa doorasho haddii la galayo oo ah doorashadii annaga aan codi qofka aan uga soo sabarnay in la galo mid dhexda taalla mid laysla wada ogol yahay mid aan aaminsanahay inay tahay mid ka dhexayso dhammaan bulshada soomaaliyeed hadda qodobada ugu waaweyne la isku hayso bulshada fahamsanayn waxaa kamid a in maamul goboleedyada badankood ay codsanayo in madaxweynaha uu saxiixa warqad uu ku xadidayo awooddiisa weliba dhinaca militariga ama dhinaca ciidanka sababto ah dhacdooyinkii soo dhacday aad baad ula socotiin dhibaatadii dhacday hotel maida 19-kii febraayo maalinta kuxigay waxaad markhaati ka hedeen la weeraray musharaxiin waxaad hore u ogeeden in maaragtay laba madaxweyne hore la dhibaateeyey waxyaabahaas laysku geegeeyey waxay abuureysaa in maamulka hadda talada haya ee waqtiga soo dhamaadina lagu aamini karin ciidanka waana qodobka ugu muhiimsanaysa shacabka fahamsanayn dowladduna ay diidantaha weli madaxweynaha way diidan yahay waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha hadda qodobadii saaka laysku qabtay inay ahayd in madaxweynaha uu yihi aniga musharax ma ihi sidaas daraaddeed waxadana saxiixa ma loo baahna cidna kama qarsoona madaxweynaha inuu musharax yahay mana fahamsan waxa madaxweynaha uu diidayo inuu warqaddaas uu saxiixo laakiin annaga waxaan qabnaa haddii aan warqaddaas la saxiixin oo ciidanku uusan noqon ciidan dhexdhexaada waxaa adkaanaysa ma helo doorasho si kastaba weli waxaa socda dadaalada lagu doonayaa in xalka waar lagu gaaro islamarkaana khilaafka lasoo gebagabeeyo iyadoon ahaa qodobadii ugu muhiimsanaasha laysku marwaa inkastoo maanta ay yihiin kuwa aan isku imaanin madaxda dowladda federaalk ee ku maamul goboleeda kadib kulankii shalay oo lagu kala kacay waxaana ay sameynayaan la tashiyo ugu dambeyntiin waxaa laskugu soo laaban doonaa maalin talaadada ah oo markaa halkaa laga sii ambaqaadi doono wadahadalka iyo qodobada laysku hayo marka horeba in laga wada hadlo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor oo muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada muqdisho ayaa saaka ku wajahan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud waxaana la filayaa in halkaasi ay ku soo dhoweeyaan xubno uu ku mid yahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo golaha wasiirada qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho waxaana noqoshadiisu ay timid kadib markii sida wararka aan ku helnay dastuurka galmudug uusan ogoleen in 54 casho wax ka badan uu madaxweynuhu ka maqnaado xafiiskiisa qoorqoor ayaa muddooyinkii dambe aada ugu howlanaa shirarka arrimaha doorashooyinka ee ka soconayay magaalada muqdisho saraakiisha ciidamada puntland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka bari saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka puntland ee b s f ta loo yaqaan ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee lagu magacaabo caalmiskeed oo ka tirsan gobolka bari saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaas ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada daacish islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo saacado qaatay halka oo khasaare kala duwan uu ka dhacay sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalka daacish ay ku qaadeen inuu ahaa dagaal qaraar oo saacado kooban socday daacish waxaan ka furanay hub iyo saanad innaga oo fariisimahoodii gebi ahaanba faarujinay ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada b s f ta ee puntland oo warbaahinta la hadlay sidoo kale saraakiisha la hadlay warbaahinta ee dowlad goboleedka puntland waxay sheegeen in dhankooda khasaare uu soo gaaray walow aysan xaqiijin ama aysan caddayn khasaaraha intuu dhan yahay kooxda daacish ayaa ku awood badan deegaanada gobolka bari ee puntland gaar ahaan deegaanada buuraleyda halkaas oo ay fariisimaha ugu waaweyn ee soomaaliya ay ku leeyihiin waxayna inta badan dagaallo culus ay kala kulmaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka puntland iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya halka iyadoo aysan kala fogeyn aagaga iminka hadda ay ku kala sugan yihiin kooxda daacish ee weerarka lagu qaaday iyo sidoo kale ciidanka weerarka tegay ee dowlad goboleedka puntland ee b s f ta loo yaqaan wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya waxa ay sheegtay in kiisas horle oo la xiriira dilaaga coronavirus la helayo wasaaraddu waxa ay sheegtay in weli ay jiraan kiisas soo baxaya waxaana ay dadka uga digtay in weli ay aada uga feejignaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan badqabkooda iyo sidoo kale guud ahaanba badqabka bulshada wasaaraddu waxa ay sheegtay in corona weli dalka uu ku jiro isla markaana suuragal ay tahay inuu aada u sii laba kacleyo sidaa daraaddeed loo baahan yahay
in la ilaaliyo oo kala fogaanshaha iyo sidoo kale in qof waliba uu haysto af xirka. Gudahan wararkeenna subaxnimo ayaan intaas ku soo gabagabeynaynaa kulanti dambe. Don't let me mention.